Uhm tadwlad uhh in cadaaladna siiso walaalkeena suxun loo dilay nowaxay la ilmaynaysaa dhacdo ugu dambeyntii sababtay in uu u geeriyoodo mid ka mid a garbihii iyada la dhashay oo maanta la geeyey gurigiisi rasmiga ahaa qofka aan ka sheekaynayo waa cabdifitaax cali nuur oo sagaal beri oo koomo uu ku jiray iyo kow iyo toban maalin oo meydkiisa faranjeer uu ku jiray kadib maanta lagu aasay qaburo ku yaala magaalada muqdisho ehelka cabdifitaax ayaa sheegay in jirdil loogu geystay wiilkooda saldhigga degmada dayni leh ay sababtay in uu miir daboolmo maalmo kadibna jirdilkaasi uuu geeriyoodo deeqo cali nuur iyo baxsan cabdinaasir oo walaal la ah cabdifitaax ayaa si dareen leh uga hadlay dhimashada walaalkood iyaga oo ka dalbaday dowladda federaalk soomaaliya in cadaalad loo helo kiiska walaalkood abdifita waa walaalkee waxaa ka codsanaha dowladda ina cadaalad na siiso walaalkeenna si xunaa loo dilay نلاشوا على ورثة فينا وحاك في عنا عنا تاس أنت هل مر توكتان أود أنت سد ودلان وأودير دلان سد حمانة صو إسبتال كجرا نلاش شيء جا وحن دولت كعصا نا مدح وينا هرز الوزارة وحاق عصا نا يو مدح لن ودنا كأول وحاق عصا نا عنا حقنا نلاسي صلدي قداي نيل أي كان الودلي عبد الفتاح فم الكيس أولاشي صلادلته وحن عصا نا يا مدح وينا صوماليه ra-is wasaaraha inta booliis iyo wixii lla xiriiro maxae tal waxaan codsanaynaa anagoo familkiisa ah in cadaaladaan helno qof maxaabiiseh lageliya xabsi lagu jirdilay lagu garaacay qofka bilaadanka hadduu xabad u dhinto xanuun ma lahan laakiin markii lagu jil dilo waan xanuunsanaysaa waxaan la xanuunsaneynaa toban beri ayuu as uu ku jiraa viniger ku jiraa cadaalad uusan weli helin shan qofood waa loo soo xira la leeyahay degmada dyniile ninka mas-uulka kaeh ayaa walaalkay dilay ehelka cabdifitaax ayaa ka dalbaday dowladda federaalk soomaaliya gaar ahaan hay-adaha ay qusayso wax kaqabashada kiiskan in si deg deg ah ay wax uga qabtaan arrintan farxaan cali nuur oo la dhashay cabdifitaax ayaa dalbaday in aan la siyaasadaynin kiiska walaalkii uu u geeriyooday waxaana xigi doona qaar ka mid ah odayaasha إهل كلا عبد الفتاح أنا جوا مرحون كأولالكيس فرحان على النور وحن معنا ما رحت عن هل كان أوجنا دوجي ولالكين وحن مركع عطسنا إن إن عدالة انهلنا وحن إن كان دبعت ذا إيكس وجارتي سلقة ديني له أو لوجو جرد بدل لوجو إلا هاد يرتانا ماركتي رحتي نور إيه طبعاً كويت هو مال وكوجري سجل مالنا أو كوما كجري جوكت لوجي استدرتت ساس درادت وحن عطسنا هنا عدالة وحن ربنا إن معنا ماركتي سيدا الغوية قارنا سومالي إن أي وحن مارك مرسيان لكن وحن مارك تي وما حد علنا هنا قرصورك يسي جديدة سيدا ونكسن أي شغلة أي وحن هذا عطسنا يعني تلابل يقارن oo annanku aan ku farxno islaamkuna ku farxo noona qaadanta qalbigeynuna ku dago in ay sameeyaan dawladda iyo maxkamada c i d da kul haddana tallaabad ay qaaden waa ku faraxsannahay waxaan naha ahladiisi oo meesha xaadir ku ah muhiimadda warku war nin badiyan ma dhammeniy kama tegin muhiimka waxaa waaye in ninkan marxuumkaoo dhintay oo sagaal berina ku jiray koomo tobanyo ko berina ku jiray farjierhadana ciddi baaritaankaas la heedo sharafta rae ay tiri la soo duugo waa la amray marka waxaan codsanaynaa hadaan nahay eheladii cabdifitaax dawladdu si deg dega haday tahay maaragtay qaybta dambi baarista c i d da hadday tahay xeer ilaalin hadday tahay maaragtay garsoorayaasha maxkamadaha intaasy guddoomiyaasha waxaan codsanaynaa inta cadaaladda dawladda qaabishan waxaan ka codsanaynaa annagoo codsanayno codsi o yaha hadda maaragtay waxaan soo gudbinayno